السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة دواد أصحاب تقالية أصحاب توحان ديار السنين نفقا ونفقا قد ترى أوتي كسيفة عن كوو قرحينيسو كو نظيفينيسو هارها دالي دهارها كابينيسو أوتيغا وحن قد أكون نورنس إن بعد هين بان ديار سنين هدو إلى هاي رهدو markana la socda waxaan ka diyaarsanayno baaquli yaraan soo qaadanay waxaan ku darsanaynaa hal qaado oo xulbada xogaa buurbuur bay leedahay buurbuurkan ka jajibinayaa haduu ilaahay yiraahdo markaan si fiican buurbuurkii uga jajibiyo ayaa waxaan kusoo darsanayaa caano aan kusoo darsanayaa caanaha soo ah caanaha fireeshka oo diyaarka waaye marka caanahooma kulul yihiin ayagoo kulul baal rabaa xulbada inaa ku qastid markana caanayaan ku darsanaynaa caanaha marka tartiib tartiib aan ugu darsanaynaa ma rabno nafaqada inay naga biyowdo marka waan tartiib tartiiban caanaha ugu darsanaynaa haduu ilaahay yiraahdo waan soo qasayaa si fiican baa isku soo dhex gelinayaa asxaabta qaaliga si fiican markaan isku soo dhex geliyo insha allah nala socda markaa soo qasatid oo si fiican isku dhex gelisid ayaad marsanaysaa waxaad marsanaysaa wiigii laba jeer markaad marsatid oo saas ku wadid adiga arki doono waxtarkeeda insha allah waxaa la rabaa adiga inaad aad wadid aa la rabaa saas ku wadid ilaa iyo xad inaad wadid waaye oo saas ku wadid asxaabta qaaliga waxaa markaad wadid ayaa maaragtay faa'iidadooda arkaysa wax dhibaataa kuuma keenayaan waa waxna daabiciya waaye natural waaye dhibaato kuuma keenayaan markaa marso wiigii laba jeer insha allah saas ku wad aniga waan marsadaa wiigii laba jeeraa marsadaa inaba caadi maaha wejiga nadiifay wejiga kaaga dhigaysaa wejiga ilaahay gudaha ay gelisaan ku dhahay waxyaalaha wejiga kaaga jirjiro dhan way kaa soo sarsaaraysaa oo madmadooga iyo haaraha iyo qoraxda iyo waxaasoo dhan way kaa qurxinaysaa oo hore wejiga kaaga fuulay way kaa qurxinaysaa insha allah faa'iidada adiga arki doontid adiga inaad laasimati waaye inaad wadid bahashaan waa inaad go-aan qaadatid oo saas ku wadid markaas adiga arki doona faa'iidadeeda ducada waa xaggiina haddaa ka faa'iidi fadlan ducada waa xaggiina saxaabta qaaliga fadlan haddaa nagu cusub tihiin subscribe asxaabta cusuba weli channelka subscribe saara fadlan nala socda qaybaha dambe gambareelka furta saa waxaan soo gelinay isla markiiba kuugu soo dhaco aada noqotay daawada ugu horeeyo daawada fadlan gambareelka furo markaa subscribe.